شمبا ما انت تجرا مدردة صوف ويسكا يا موسوقة دمر بينا يا شعيدة نير مارينا يا مريبت يا بابين كان ديغن اسموغان هاو بودعين ta xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo booqday General Tulio Del Sette oo ah taliyaha xoogga sida qaaska loo tababaray Italiyaaniga ama loo yaqaano Carabinieri ujeedadiisuna ay ahayd inuu Soomaaliya soo arko isagoo rabay inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaaladoodii waxay ku sugan yihiin soo arko shalay isaga iyo General Saacid oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay tababar ugu soo xireen ciidamada loo soo tababaray Soomaaliya Jabuuti ugu soo xiray marka wuxuu rabay inuu ka faa'iideysto fursadda maadaama uu East Africa uu joogo inuu yimaado Soomaaliya waxaana jirta in generaalkaas ciidamada qaaska madaxda ah inuu ay dhowr qof oo Soomaali ah ay waagi hore iskoolada isla dhigan jireen ama ciidamada isla ahaayeen marka hadal uu ka maqlay Soomaaliya iyo sheekooyinka ka maqlay jiray daraadeed ayuu u yimid Soomaaliya inuu xaaladan ogaado wuxuu soo booqday akademiyada General Kahiye si uu soo arko tababarka meesha ka socda kadibna xafiiska ayuu nagu soo booqday aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo wasiirka amniga oo meesha ku sugnaa warbixin kooban buu naga siiyey waxyaalaha ay ka damacsan yihiin ay ka sameeyaan ciidamada Soomaaliya caawinaadda ay u hayaan oo ku salaysan xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Italiyaaniga ka dhexeeya